wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir wuxuu kusoo ka hadlayay warbixintani ay soo saareen guddiga ilaalinta hantida qaranka Soomaaliland ee ku waajahnaa qaabka ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland uga shaqeysa guud ahaanba gobollada dalka. Ayaa wasiirku sheegay in aanay dhammaanba fahamsanayn qaabka ay wasaaradda warfaafinta uga hawlgasho gobollada dalka, taasoo ay tahay, buu yidhi wasiirku, in guri walba laga dhagaystay idaacadda iyo TV-ga intaba. Waxaana wasiirku sharaxaad dheer ka bixiyay qaabka wasaaraddu ay uga hawlgasho gobollada dalka oo dhan. Wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka xarunteedu waa Hargeysa. Qofka doonaya inuu qiimeeyaana waa inuu marka hore akhriyaa waajibaadka iyo xilka wasaaradda warfaafinta u garta. Xilka wasaaradda warfaafinta waxa ugu muhiimsan, sida magaceedaba ka muuqata, inay idaacadda iyo TV-ga iyo wargeyska iyo kuwa kale ee elektroniga ahi ay muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah aanu cod iyo maqal iyo muuqaalba ku gaadhsiin karno. Ma aha annaga arrintayadu gobol, ma aha degmo, gurigiisa iyo halku fadhiya inaanu ku gaadhsiino, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dabadda joogaba. Marka annaga laguma qiimeeyo gobollo iyo degmooyin iyo ee waxa weeye waxaa nalagu qiimeeyaa war codkiina iyo maqalkiina iyo muuqaalkiinu qofka halku fadhiya iyo gurigiisa ma ugu gasheen oo ma gaadhsiiseen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanku gudaha iyo dabadaba muwaadiniinta Soomaaliland waxay u leedahay nidaam ay ku gaadhsiiso warka iyo wacyigelinta oo ah xilkayaga wasaaradeed ee idaacadda TV-ga, wakaaladda wararka iyo wargeysyada ka soo baxa wasaaradda warfaafintu. Laakiin haddii ay u jeedaan sida wasaaradaha kale, wasaaradda warfaafintu xarumo iyo isduwayaal ma ku leedahay gobollada dalka, jawaabtu waxa weeye structure-ka wasaaradda warfaafintu wuu ka duwan yahay structure-ka wasaaradda maaliyadda, ka caafimaadka, ka waxbarashada, ka beeraha. annagu waxaanu yeelanaa wakiilo, isuduwayaal ma yeelano. Waxaanu yeelanaa madaxa ribortarada. Nimanka gobollada jooga waa ribortaro, ribortaradaasi baa yeeshaa inay yeeshaan nin madax u ah. Waa sida structure-ka marka TV-ga la yahayna home cable wax badan kama duwana, marka idaacad la yahay BBC-da waxba kama duwana. Marka sidaasoo kale ayaanu u shaqaynaa waaxda dhaqanka iyo waaxaha kalaba. Marka hadduu leeyahay xarumo iyo dhismayaal waaweyn iyo kumanaan soo arag oo wasaaradda warfaafintu ay leedahay, waa runtiisa wasaaradda warfaafintu waxay joogtaa guri walba oo gobollada dalka ka mid a, degmooyinka dalkana in ka badan dhowr iyo 30 degmo oo weyn ayay ribortarro u joogaan wasaaradda warfaafintii wacyigelinta. Laakiin waa runtiyo mar uu noo cabanayo ayaan qoraalka ku arkayaa oo uu leeyahay miisaaniyaddaasi dhinaca gobollada wasaaradda warfaafinta in gacan laga siiyo way u baahan tahay. Waxaanu u baahannahay, waxaanu imika samaynay oo dadaal aan ku gaarnay wasaaraddaasi inaanu samayno meesha la yidhaahdo Borama oo dhinaca galbeedka, aanu idhaahno gobollada galbeedka xiga xarun weyn oo ay ku ururi karaan. Waanay shaqaysaa. Waxaanu samaynaynay mid kale oo burcaana waanu samaynay, xaruntaasina waa xarun muhiima oo dhinaca bariga. Marka inaan fahamno weeye qofku structure-ka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo gacanta ku haya warbixinta ay soo saartay guddiga ilaalinta hantida qaranku waxa uu sheegay marka la eega qaabka ay warbixintaasi u dhigan tahay inay muujinayso inay tahay mid xisbiyeysan, maadaama guddigu ay yihiin dhammaanba kuga ka soo jeeda xisbi mucaarida. Mashruucan, inkastoo golaha wakiiladu xilka noocan oo kale inay gutaan ay fiican tahay, waxaa imika ka muuqata inay kooxdaasi baarlamentarianka ah ee guddida magacaas leh dabagalka oo dhammaantood ama intooda badan ama sidaan u wada arkayay xisbiga wadani ka mid ah, xisbiga wadani xukuumadda ma qiimeyn karo, waayo waa xisbul mucaarad kolleyba ma ammaanayo. Marka mar baanu isku dayi doonaa in xisbiga kulmiyana qiimeyn sameeyo, labada qiimood qiimeynood ayaynu isgarab dhigi doonaa inshaa allah.